السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دقيستي الدعوة يا الكسو دو هذا مركل يقررس أقون شانل أو آد كغبرتين وحبر شوطة يسن آلا بوحو ينسو قد بيا عشرة ذا كيمستري غيو بيولوجيغا وحينو كو قد اتشيرني كيمستري سكندري فورم 2 شابتر كسدحات بينو مريني عشر كيسي سدحات بينو سو قارني مولر فوليوم بحلي رادو موقع مول كاس ده لو عبره مولر فوليوم is a volume of one mole of any gas that occupies 22.4 liter at 0 degree celsius and 1 atm atmosphere standard temperature and pressure often abbreviated STB molar volume waxa lagu qeexaa inuu yahay mugga hal mol ee hawo kasta taasoo ay buuxin karto 22.4 liter waa markuu heerkulku yahay 1 degree centigrade pressure kuna uu yahay 1 standard temperature and pressure pressure ka iyo heerkulka ba standard ay yihiin often abbreviated inta badan waxa laga soo gaabshaa STB ay laga soo gaabiyaan marka molar volume waxa weeyaan waa mugga hal mol ee gas kaasoo buuxin karo 22.4 liter tusaale calculate the volume of 0.65 mole of oxygen at STB يعني standard temperature and pressure وحد حساب ده مجا عبر دبع لحدنا شن مول او اكسجين مجي سي اياد حساب نيسا وعمر كي STB او يهي اما standard temperature and pressure solution حد كسو ساري سا in one mole of any substance of any gas wa soo martay waa halkii mool hawo kasto waxa weeyaan 22.4 liter ayuu ahaa marka 1 mole of oxygen waxa ku jirto 22.4 liter of oxygen aa leedahay at STB 0.65 mole of oxygen imisa ku jirto oo liter ah waa cross multiplication oo sameeyneysa waxaa ku soo baxaya 14.56 liter of oxygen ayaa soo baxays percentage composition isku iska boqolkiiba ayaa la xisaabinayaa waxaan ognahay tirada percentage ku la yaqaanaa haddii fasal ay dhigtaan 60 arday 40 kamid ahna ay yihiin wiilal 20 kamid ahna ay yihiin gabdho oo la soo saari kara boqolkiiba tirada wiilasha inta ay tahay boqolkiiba gabdhaha inta ay yihiin sidaas la mid ah ayaa waxa weeyaan compoundiska la soo saari kara ayaguna percentage composition boqolkiiba inta uu ka yahay Adan qeexno the percentage composition is defined as the percentage by mass of the various elements in a compound. Percentage composition waxa lagu qeexaa waa boqolkiiba cufka curiyaasha kala duwan ee ku jira isku dhis. Isku dhis kiimikaad curiyaasha ku jira boqolkiiba inta cufkooda uu yahay. ayaa lagu soo saaraa percentage composition tusaale mathalan compound ayaad haysataa compoundigaas element kamid ah curiye kamid ah boqolkiiba inta uu kaga fadhiyo meesha ayaa soo saari kartaa waxaana lagu helaa qaacidada soo socota kow waxaa lagu helaa molar mass ama mass of the element curiyaha cufkiisa oo loo qeybiyey
mass of the compound, compounding mass kisa times 100% oo lagu dhuftay boqolkiiba boqol. Marka cufka curiyaha ayaa waxaa loo qaybinayaa cufka isku dhiska. Tusaale, calculate the percentage composition boqolkiiba intuu ka yahay xisaabi baa la yiri by mass of nitrogen. Nitrogen maskeedii ayaa laga rabaa. In ammonium nitrate, compoundigan ammonium nitrate inta ay ka tahay nitrogen boqolkiiba ayaad soo saaraysaa. Waxaa lagu helaa marka percentage composition of nitrogen waxaad ku helaysaa mass of the element, curiyaha maskiisaad raadinaysaa. Nitrogen waa laba atom ayuu meesha compoundiga uu kaga jiraa. Marka nitrogen waa 14 ayuu ahaa maskeeda, 14-kii ayaa laba ku dhufanaysaa maadaama laba atom ay tahay, waa 28 ayuu noqonaya. Loo qeybiyey ee aad leedahay ammonium nitrate oo isku dhiskaas oo dhan maskiisa soo saaraysaa cufkiisa ama culeyskiisa, waa isku dardaraysaa. Marka hydrogen oo hal ah, nitrogen oo 14 ah, marka hydrogen 4 atom waaye, min hal waa 4, nitrogen 2 atom waaye, min 14 28, 32 intaas ku noqonaya. Oxygenna waa 16, min 3 48 ilaa 32 isku dar waa 80. Compoundiga cufkiisa dhan waa 80. Marka 28-ka nitrogen ayaa waxaa u qaybinaysaa 80-ka, waxaa ku dhufanaysaa boqol, waxaa ku soo baxayo 35 boqolkiiba. Taas ayaa ah percentage composition. Waxaan galaynaa determination of empirical and molecular formula. Sida loo sheego empirical ama molecular formula. What is the empirical formula? Empirical formula maxaa la yiraahdaa? Hadaan qeexno, the empirical formula of a compound is the formula that gives the lowest whole number ratio of atoms of all the elements. Empirical formula waxaa la yiraahdaa waa iskudhis. Iskudhiska la yiraahdo empirical formula waxaa lagu qeexaa inuu yahay waa formula weeyaan oo ku siinaysa tirada ugu yar ee atomyada saamigooda. Curiyaasha mathalan ee ku jira compoundigan, mathalan compoundi ayaa la sameeyey ama la dhisay, compoundigaas curiyaal ayaa ku jiro. Curi walbana waxa weeyaan atoms ayuu leeyahay, atomyo ayuu ka kooban yahay. Saamigoodii marka la muujinayo, qaacidada lagu muujinayo ayaa la yiraahdaa empirical formula. Tusaale, mathalan glucose oo kale ayaan haysanaa. Hadda sonkor glucose waxay ka kooban tahay 6 atom oo carbon, 12 oo hydrogen iyo 6 atom oo oxygen. Saami ahaan marka meeqay noqonayaan? Yacni carbon iyo hydrogen laba jeer bay ka weyn tahay carbon, sidoo kale hydrogen laba jeer ayay ka weyn tahay oxygen. Marka saamiga wuxuu noqonayaa halka 2:1 ayuu noqonayaa, ama 1:2:1, hal oo carbon ah, 2 oo hydrogen ah iyo 2 oxygen ayuu noqonayaa. Kaasaa la yiraahdaa empirical formula ayaa la yiraahdaa. Waa formula ku siinaysa lambarka waxa weeyaan ugu yar, ama waxa weeyaan kaasoo saami ah oo atomyada curiyaashaas waxa weeyaan saami u ah weeyaan. Marka la sameynayo, marka process ayaa loo maraa. Processka loo maraayo empirical formula marka la sameynayo waa: midda koowaad, write down the symbols of the elements involved in the compound and then write the percentage composition or the mass of each element under its symbol. Marka ugu horeyso waxaad qoreysaa buu yiri sumadaha curiyaasha ayaa marka ugu horeysa la qoraa. Isku dhiskaas curiyaasha ku jira oo dhan sumadahooda ayaa la qoraa. Haday laba yihiin, labadooda laba dhinac ku kala qore. Haday saddex yihiin, saddexdooda saddex dhinac ku kala qore. Separation aa u sameynaysaa.
kabacdina waxaad samaynaysaa markaad curyaasha aa qorto ee compoundigaas ku jira in separate position markaad ku qorto, kabacdina waxaad qoraysaa percentage composition ama the mass of the element, cufkiisa ayaad qoraysaa. Curi walba culeys ayuu lahaa, culeysaa lagu siinaa, mathalan 5 gram ama waxa weeye 7 gram ama 8 gram weeyaan ayaa lagu leeyahay curyahan. Curi walbo inta waxa weye maaskiisa uu yahay ayaad ku hoos qoraysaa. Divide each percentage or mass given by the molar mass of that element in order to obtain number of moles of the elements. Haddii percentage lagu siiyo ama haddii lagu siiyo mass lagu siiyo, molar masska curyahaasa u qaybinaysaa. Curi walba wuxuu lahaa jiray molar mass wax la yiraahdo, atomic weightkiisa ayaa u qaybinaysaa. Marka talaabada ugu horreysa waxa weye curyaasha ayaa qoraysaa, separate positions aa ku kala qoraysaa, mid walba cufkiisii lagu siiyey ayaad ku hoos qoraysaa, kabacdina mid walba molar maskiisaad u qaybinaysaa. Isu qaybintaasa waxaa kaaga soo baxayso marka hadday 2 yihiin ama 3 yihiin, saamiya kaaga soo baxaya mar. Find the simplest whole number molar ratio by dividing each element molar amount by the smallest molar amount. Kabacdi marka saamiyaad u samaynaysaa, saamiga ugu yar ayaad u samaynaysaa marka, tiro caadi ah markaas uu leeyahay. Write the empirical formula. Kabacdi empirical formula uqoraysaa marka, mathalan saamiga wuxuu kuu soo baxay mathalan 1:2 ama 2:3. Kabacdi formula aad qoraysaa oo labadii curiyo la isku soo daray ama 3 curiyo compounding ahaa ayaad keenaysaa, lambaradii aad ku kala dhejinaysaa marka. Haddii 1 to 2 soo baxo oo kale, mathalan ka koowaad 1 aad siinaysaa, ka labaadna 2 aad ku dhejinaysaa. Empirical formula qaabkaasaa loo muujinayaa. Tusaale mathalan fiiri, hadda we found 5.5 gram of manganese reacted with 3.2 gram of oxygen. What's the empirical formula of the oxide of manganese formed? Note atomic mass manganese 55, oxygen 16. Wuxuu yidhi waxaan ogaanay, buu yidhi 5.5 gram oo manganese ah ayaa waxa ay la falgashay 3.2 gram oo oxygen ah. Haddaba empirical formulada keen, buu yidhi, taasoo waxa weeyaan of the oxide of manganese, yani oxide of manganese waxa weeyaan manganese oxide waxa weeyaan formuladaas, empirical formulada lagu sameynayo ayaa laga rabaa. Oxono buu ku yiri atomic mass manganese waa 15, oxygenna waa 16. Marka qaacidadii haddaad maraysaa, marka hore elementska raadinaysaa, labada curiye ee wax loo raadinayo waa manganese iyo oxygen ayaad ku kala qoraysaa 2 kolom. Kabacdi mass of each element in gram ayaad qoraysaa, mid walba cufkiisa lagu siiyey 5.5 manganese ayuu ahaa waa ku hoos qoraysaa, 3.2 oxygen waa ku hoos qoraysaa. Kabacdina waxaad u qaybinaysaa lambarkaas oo maaska ah, molar maska u qaybinaysaa curi walbo. Manganese molar maskiisa waa 15 ama atomic weightkiisii 15 ayaad u qaybinaysaa. Waxa weeyaan oxygen waa 16 asaguna, 16 baad u qaybinaysaa asaguna, 3.2 gramti ayaa waxaa u qaybinaysaa 16. Halkaa waxaa kaaga soo baxay marka 0.5 ever oo ah manganis lambarkaas waa kuu soo baxay, iyo 0.2 marka labadaas lambar 2 jeer ay kala badan yihiin. Marka ratio saamigu muxuu noqonayaa, ka manganis marka loo fiiriyo ka oxygen 1 to 2, 1:2 ayuu noqonayaa marka. Halka marka waxa weeyaan waa 1 atom ee manganis uu yeelanayo, labadan waxa weeyaan 2 atom ee oxygen ay yeelanayso. Sidaas ayay ku soo baxaysaa oxide of manganese, sidaas ayay ku soo baxaysaa, and so on. Dhegeystayaal daawadayaal, intaynu ku kulmi doono 10 la mid 10-kan, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fadlan subscribe garay oo share garay.